dhib badan baa dadka loo geystay, hagardaamo badan baa dhacday, si badan bay dadku xusu yeeleen. Nin kasta oo xumaa wuxuu kaga faa'iidaystay xukuumadda jaa'irka ahayd ee sida foosha xun u socotay una maamulaysa dalka, inay kaga faa'iidaysato xukunkaas bay dad badanoo xun sameeyeen. Ilmaha agoon bay ahaayeen, aabahood gaaladii baa dishay. Qoyskaasi waa la dulmiyey, waa la dulmiyey. Dergigii warqadihiisiiba cad, kililka shanaad waagu kow yimid baa ku cad oo wasaaradda beeraha oon ka sharciyeynay. bismillahi raxmaani raxiim. kulanti wacan dadweynaha qiimaha badan oo dhammaantiinba waa qaybtii labaad iyo barnaamijkii u heeli hooye ijaabo. qaybtii hore waxaanu ku soo qaadanay cabashada maamada iyo duulaanka aan geed lagu soo gabada lahayn ee lagu doonayo in lagaga faramaroojiyo beerteeda, maadaama wax isbeddela uusan dhicin. Annagana aan qaybtii hore ku sheegnay inaan sii wadi doonno soo ururinta xogta ku saabsan dhulbeereedka hooye ijaabo dhaqane. maanta waxaan idiin haynaa barnaamijkii hore miidka qoto dheer, innagoo idiin sii qaadayno oo idiin dhexgaynayno beerihii kunka oo ah meeshay ku yaallaan dhulka lagu haysto qoyskan agoonta. waxaana inoo suura gashay inaan muuqaalo ka soo qabanno markhaatiyaashii goobjoogayaasha ahaa tan iyo dergigii, labada dhinacna buddigaha iyo ehelkaba u ahaa. waxay ka sheekaynayaan taariikhda ay soo martay beertani, waxaana xusid mudan inay akhyaartani yihiin guddi loo xilsaaray inay dhexgalaan oy dhexdhexaadiyaan xaajadan indhaha laga tuurayo. dhanka kale waxay isku wada waafaqeen lahaanshaha dhulkan cidda mulkigeeda leh, iyagoo weliba la dhaariyey oo kitaabka qur-aanka la mariyey. dukumentiyada ama waraaqaha aqoonsiga ee lahaanshaha dhulka waxay sidoo kale caddaynayaan muddo 40 sano ku siman inay beertani wax shakiya ama murantoona geli karin oo ay maama ijaabo mulkigeeda leedahay. moogay khaliif xaashi bashiir sheekh cabdulaahi dhaqane bashiir dhaabe iyo maxamuud xasan ubaxle, odayaashan oo dhammaan ka soo jeeda gobolka shabeelle, ayaa waxay warbixintooda ku qeexayaan in dhul beereedkani laba qaybood ahaa: qayb laga soo gaaray baarax macalim xareed allaha u naxariiste, iyo qayb ay hooye ijaabo ka iibisay iskaashatadii kunka oo ay iyaduna qayb ka ahayd. maxkamadda goday oo aad looga calaacalo, haddii maxkamaddu tahay mid gaar loo leeyahay waa hagaag, saaha ku wadaan. haddiise ay tahay meel dadka lagu adeego laguna kala saaro, waxaa laga codsanayaa inayan arrintan iska dhagatirin, sida ugu habboon ay wax uga qabtaan. waxaa intaasoo ciroole lagu dhaariyey oo intaasoo hadduu ilaahday ruux lagu dhaariyey ee halkiisii un ka sii socdo ma garan karna annagu. waxaas beertaasi madaxweyne walaa wasiiro walaa cuquul wixii waxgarada wixii muslima beertaasi magaalada goday waa laga yaqaana. waxaan leeyahay cid kasta oo arrintaasi ay khusayso beertaasi qoyskaasi way ku dhacmeen, way ku dhinteen, way ku rafaadeen, waxa alla waxay haysteenna beertaasay ku beeleen. beerta dadka la keenay laba qaybood bay ahayd, qayb way gadatay oo dad bay ka gadatay, 6 hektar bay ahayd. ijaabo ijaabo dhaqane weeyaan gabadh beerta leh ee ninkeedii ka soo gaadhay ka dhaxashay. waxa adduunka la yidhaahdo dowlad iyo magaalo dukumenti iyo sharciba ku kala socdaa. waxaan dukumenti iyo sharci lahayn hadda meel lalama tegi karaba. anigu waxaan ahaa dadkii xilligii 77-kii ay Soomaalidu xaggaa u qaxday 78-dii ee magaaladan gud ay cidlad ahayd, dadkii ugu soo hor noqday ee magaalada yimid baan ahaa. xilligii dergigii ee Mingista xaylamaran waddanku xukuma hayaan anigu imid. ninkaa beerta lahay Maxamed Baarax la dhihi jiray oo sii jooga oo magaalada dukaan ku leh degan baan ugu imid. maxkamaduhu waxaan odhan karaa intii dabagal lagu sameeyo maxkamaduhu waxa ay ka shaqaynayaan hadduu waxaasoo kale yahay baadil bay ka shaqaynayaan, dulmi bay xukumayaan. hadday waxa ay ka shaqaynayaan waxaasoo kale uun yahay. war dukumentigiibaa cad oo sharcigiibaa cad oo haddaan indhaha la istiraynin gurigan hadda nin kale haddii uusan dukumenti u lahayn ma laha. laakiin wuxuu leeyahay sabarlooga iyo dukumenti. beerta 4 qoodh bay ku caddahay, iskaashatadiibaa cad, dergigii warqadihiisiibaa cad, kililka shanaad waagu kow yimid baa ku cad oo wasaaradda beeraha oon ka sharciyeynay. 2-3 goorba eegi intii lisaystay baan ana maxkamadda odayaashii intii tagtay ka maraatay fureed kitaabka qur-aanka amaray baana. cadaalad darro aan indhaha laga qarsanaynin oo cad baa meesha ka dhacday. waxa dadka lagu haya lagu maamulayna waa waxaasoo meydhan wey. dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dhibaatada dadka lagu hayo hoos inaa u eegto, maxkamadaha waxa ka jirin hoos loo eego.
bulshada waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaalad baan adeeg karta. Waxa lagu kala nabadgeli karana waa cadaalad. Qof walba hadii la yiraahdo dadku free bay isku yihiin, ninba ninku ka tabaro iyo wixii iska qaadan kara. Waxaan u cadeynaynaa cid walba ay khusayso dhawaaqdanadaas iyo ka hortaganaga iyo cabashada iyadu inay hawshaasi dhab ah u eegto. Hooyo ijaabo dhaqani oo mar kale soo bandhigtay cadeymihii dhulbeereedkeeda kana caajisaynin raasashada dhulkan xoogga lagaga haysto codsigiina halkii ka sii wada ayaa soo jeedinaysa in arrintan fiiro gaara loo yeesho. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa xaqaygii in lii soo celiyo oo dadkan idulmayo layga qabto oo xaqaygii lii soo celiyo sharcigayna hoos loo dhowro. Raggii saxiixa ku wada qoran afar nin oo saddex nin hadda ay nooshahay ninna uu dhinto marxuun yahay baa saxiixooda ku yaala. Ninka dhintay waxaa la dhihi jiray dulguf mashkooke, allahu naxariisto. Waa cabdi askar oo idinku duwaya magaalada Goday iyo barnaamijkii u heli hooye ijaabo iyo markhaatiyaashii kitaabka maray daawasho wacan. بسم الله الرحمن الرحيم وحال إلى مرعيه موغا خليف حاشي وحان كم إذا هاي أضياشا ديغان كا هدي إلى هيدا هذا ماش عاس لي إلى هذا كونكا بيرتا كتال المبارح انت أن كوغا هاي أما أغون تايدو أي جارسي سنتا بيرتا سي المبارح بان أنو أقيني kunkan kamid ahaa odayaasha kunka iyo mas-uuliyiintii baan kamid ahaa beerta kolkii lagu wareejiyay beerta kunka la yiraahdo ee beertani ay hoos imanaysay hoos galeysay beerta beer ree baarax baan u naqiinay waan u ogeyn waqtigii dhaweyd ee hadda cabdi maxamed cumar weliba aakhirkii xilliyadii uu sii galbanayay yaa qayladan beerta in dhinaca la goostay oo dad baa la siiyey laleeyahay qoyskii iyo dad ku dagaalamaya yaan aragnay meeshaasi qoyskaasi waa la maquuniyey maxkamad baa la igeeyey aniga oo laygu dhaariyey ragga lagu dhaariyey kitaabka la mariyaan ka mid ah ma garanaya kitaabkii aniga keliya maahan dad badan baa sidaan ka warhaya la mariyey kitaabkii meeluu maray iyo nidaamkii ma garanayn qoyskii beerta lahaa ee ilmo baarax waxaa la leeyahay qof geeda ku tallaalaysaa laleeyahay ma taaban kartid geedaha dacwadiiyo dooda wado waxaa ii dambaysay geedihii kolkii xaaladii meelo badan soo mareen meelo badan soo mareen akhbaarta aan helay in la yidhi geedihii baad magdhow ka bixin haddan oo qofkii loo lacagayn oo nidaam oo dhan intaasoo markhaati a leedahay beertaasi markhaatigeedu qabalaa degan qabalaha rag iyo haweenba dadkii wixii dhintay mooyeena wixii noolee wax garada wuu yaqaanaa yacnii shaksi shaksi lasoo qabsaday ama ka jawaabayo wax laga weydiinaya mooyeena qabalahaasi wuu yaqaanaa beerti baarax iyo beerta qabalaha xuduud lahaa wax kale oo xuduud lahaa ma jiro dhinacaa kale beertaasi wax kaga xigay oo kaleba ma jiro kaartadeedii iyo macluumaadkeedii iyo waxeedii oo dhangaar buu ahaa beertaasi marka qoyskaasi waxaa ku dhacay wax xadgudub ma ah aan xadgudub la dhihi karin baa ku dhacay maxkamaduhu waxaan odhan karaa intii dabagal lagu sameeya maxkamaduhu waxa ay ka shaqaynayaan hadduu waxaasoo kale yahay baadil bay ka shaqaynayaan dulmi bay xukumayaan hadday waxa ay ka shaqaynayaan waxaasoo kale un yahay waxa intaasoo ciroole lagu dhaariyey oo intaasoo hadduu yidhaahda ruux lagu dhaariyey ee halkiisii un kasii socdo ma garan karna annagu waxaasi beertaasi madaxweyne walaa wasiiro walaa cuquul wixii waxgarada wixii muslima beertaasi magaalada Goday waa laga yaqaanaa qabalaha meesha deganna beertaasi deris bay la tahay ee neefka ka soo dareeriya dameertooduba ay cunaysay way yaqaanaan qoyskaasi waa la dulmiyey waa la dulmiyey waa lagu xadgudbay qoydkaasi waxay u baahan tahay dowladdu waxqabashay u baahan tahay dadkii xukumayay dadkii daba socday dadkii sii wadayna waxay u baahan tahay dowladdu dabagal inay ku samayso oy wax ka qabato oyna dad kale oo dulmi lagu samaynaya aynan kusii dhowranin saasaa iila muuqata aniga soo jeedintaydu sidaa weeye.
beertaas ninkii laha waa dhintay agoon baa mutaysatay iyo islaantii caruurta dhashay way joogaan way qaan gaadheen wax walbaa la samay dhaar daaima waa la xidhaya amankaas ragga xidxidhaya qaar aabayowgood baa markhaati ka gelaya beerta oo ree kunka ahaa oo beerta kunka ka mid ahaa dadka arrimaha ka shaqaynaya qaybo badan baa aabayowgood ay ka markhaati kacayaan waxaan leeyahay cid kasta oo arrintaasi ay khusayso beertaasi qoyskaasi way ku dhaqmeen way ku dhinteen way ku rafaadeen wax alla waxay haysteenna beertaasay ku beeleen amminkana gacantoodii beerta kuma jirto dadkaasi magdhow ha la siiyo beertoodiina ha loo celiyo wixii waxaa ka shaqaynaya oo dhanna waxaan leeyahay ha laga daba tago anugu afkaar xoraa timid nin walba codkiisuu ku hadli karaa nin walba wixii uu xaqdarro u arkuu ka jawaabayaa xaqdaraanu aragnaa wixii xukumay kow wixii laba xukumay wixii saddex xukumay wixii afar xukumay intaba waxaan leeyahay dowladda faragelin ha ku samayso wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda waxaan joogaa magaalada goday gobolka shabeelle khaasatan magaalada goday xaafad ka midana deganahay waxaan rabaa wax yar oo warbixina inaan ka bixiyo beertan iyo arrimaheeda beertani waxaan anigu tabcanayay saddex sano markii waa la isku qabsaday la yidhina dadkii maqraatiyadaha ee la keenay baan ka mid ahaa ee la dhaariyey weliba ay degmada goday dhaarisay laba jeer baa lay dhaariyey labadaa jeer mid walba wixii aan ka ogaa baan ka sheegay beerta saddexdaa sano ee aan joogay ma garanaysaa aan joogay beertu waxaa si guud waxaa u lahaa ninkan baa maxamed macalli xareed la yidhaahdo gabadhan hadda cabanaysa ma garanaysaa beerta dhibaatada loogu geysanayo ninkeedii ahaa marka beertii nooca ahayd in anugu saddexda sano aan beerta ka dhex beeranayay ayaad xilligii ay dowladdii cabdi iley jirtay yaa waxaa si ma garanaysaa ula kaca loo keenay beerteedii iyadu ay lahayd yaa dad loo keenay beerta dadka la keenay laba qaybood bay ahayd qayb way gadatay oo dad bay ka gadatay lix hektar bay ahayd gurina wuu ku dhex dhisnaa iskaashato labaatan ruuxa ayayna ka gadatay labaatankii ruux beertoodii iyagoo ay lahaayeen ma garanaysaa gurigu ku dul dhisnaa matoorku saaraa yaa dad ay dowladdii xilligaa jirtay wadatay baa la keenay dadkiina waa laga qaatay iyadiina waxa beerteedii waxaa loo keenay dad kale oo iyadana sidoo kale gabadh baa la keenay gabadhaas marka waxay iyaduna qaadatay beer beertii ka mida iyo weliba qolo kale oo iyaduna kasii dambayso oo beertii la siiyey markii ay tiri war beertan anigaa leh ee danteed leedihiin ayaa waxay tiri waxaa lagu yidhi danahaaga ma garan oo dantaada ma ku aadi mise wax kalaad yaan kugu samaynaa xilliga noocaas wax hadli karay dadku ma lahayn nin walba wixii loogu yimaado inuu ka dhaqaaqo iyo in dhibaato ay ku gaadha labadaa unbay taagnayd aayar bay dhan oga istaagtay gabadha ku haysata beerta gabadha muddadaa xilligaasaa la keenay oon anigu wax ka ogahay in la keenay xilligaas iyada nafteeduna inay dadkaa keeneen bay qiranaysaa macnaha inay beerta horay usii lahayd ma sheegayso dadkaa dowladda sheeganaya ee xoogga ku socday baa yaa si xoogga kaga qaaday tanna siiyey oo yidhi waa beertan adan waan kaa qaadnay gabadhanna waan siinay beerta intaan ka ogahay maqraatiga sidaan ku furay waxay ahayd inay ma garanaysaa gabadhaas xilliga anigu beerta aan beeranayay dadkii beeraha ku dhex jiray ee meesha joogay inayna ka mid ahayn
ee xilliyadan dambe la keenay waxay i weydiisay meeshaan isku haysano bal weydiiyey i tiri waa la i weydiiyo waxaa la yidhi meeshaad isku haysataan ay labadan dumarka isku haystaan ee aan maqnaatiga aad ku furayso miyaad aragtay waan arkay beerta baan joogay oon meel mar walba tagaye waan arkay waana dhexmaray waana ogahay nin kalena gabadhanay ahayd tan iyadu maba lahayn dib bay ka timid baan idhi sidaasaan maqnaatiga ku furay aniguna nin duqaan ahay beertana anigu wax dan oo iigu jirta gabadhaas islaamnimada iyo walaalnimada naga dhexaysa mooyeen iyo beertan oo anigu aan qayb aan ka tabcanayay anigu aan qayb ka tabcanayay mooyeen beerta aan tabcanayana aniga lahaayoo iyagan ka gatay iyagan ka gatay 3 hektar baan anigu beerta ku dhex lahaa 3 hektar baan iyaga ka gatay si sharci aan uga gatay waana tabcanayo sidaasaan ku tabcanayay 3 sano matoorka aniga lahaa 3 hektar aniga lahaa wixii kaleen ka isticmaalo kiray u ahayd iyaduna sidoo kale ma aynan yeelin oo intay ama wax ka gadatay ama ma garanaysaa ay ka kiraysatay ma aynan isticmaalin oo saameyn u isticmaalin xoog bay u adeegsatay wayna ka qaadatay oo waxay tiri beerta xoog baan adeer ku tabcanayaa bay tiri waxaan ku maqraati furay marka beerta inay iyadu leedahay oo beertaadii aan lagana gadanin markii horena ay lahayd inay tahay beertaas anugu intaan ogahayeen macnaha aan ogahay ku maqraati kacay saasay ahayd ogaanshahayguna sidaas u ahaa haddaad wax iga weydiiseen anoo duqah oo duqayda macnaha ka mid ah degmada goday ama gobolka shabeelle waxaan macnaha u sheegayaa dowladda iyo mujtamaca iyo dadkii wax garanayo dhan inay gabadhaas ay dulfuul ku noqotay gabadhaas dad iyada wax u macnaha inay wax ma garanaysaa iyadana dulmiaya iyadana dulan siinaya inay macnaha soo kor saareen iyada nafteeduna way qiranaysaa inay xilligaa un la siiyey ayna beerta horay u sii lahayn marka waxaan u sheegaynaa dadka islaamka iyo dadka ma garanaysaa dowladda iyo mujtamaca guudba inay gabadha la dulmiyayo oo beerteedii lagu dulmiyayo si khaladana macnaha dadka wax loogu sheegayo saasaan anugu u sheegayaa wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum ijaabo dhaqane weeyaan gabadha beerta leh ee ninkeedii ka soo gaadhay ee ka dhaxashay waa sidaa aniga waxaa la yidhaha bashiir sheekh cabdullaahi waxaan ahay oday deegaanka ah oo beerta xog ogaal u ah intaana beerta xog ogaalkeeda u gelin waxa adduunka la yidhaahdo dowlad iyo magaalo dukumiinti iyo sharciba ku kala socdaa waxaan dukumiinti iyo sharci lahayn hadda meela lalama tegi karaba anigu waxaan ahaa dadkii xilligii 77-kii ay soomaalidu xaggaa u qaxday 78-dii ee magaalada gudaha cidlad ahayd dadkii ugu soo hor noqday ee magaalada yimid baan ahaa xilligii dergigii ee mingista xaylamaran wadanku xukumahayaan anigu imid ninkaa beerta lahay maxamed baarax la dhihi jiray oo sii jooga oo magaalada dukaan ku leh oo degan baan ugu imid ninkaas wadanka wax soomaali ah oo magaaladan shaqo iyo nolol iyo beer iyo webi shuqul ku lahaa malah intaasoo ma dher oo kolkii hore soomaalidu lahaa intayna qixin waxaa deganaa niman gabraxay la dhaho oon webiga xataa loo dhawaan karin ruuxii dhawaad xabad ku dhufanay ninkaas nin ilbaxu ahaa nin axmaarigii aqoon lahaa dowladdii buu dhexgalay wuxuu yidhi nin etoobiyaana muwaadin ahay dhul ha la isiiyo dhul buu ka codsaday dowladdii dhul baa la siiyey waa dowladdii mingisti ee waaga ahayd oo qof soomaali oo dhul wax ku falay iyo qof soomaali oo waddanka ku nool aanusan jirin dhulkii baa loo sharciyeeyey mingista xaylamar dowladdiisi baa u sharciyeysay iskaashatadii lagu sharciyey isagoo guddoomiye ka ahaa nin kalena guddoomiye xoogka ahaayaan anigu waxaan ka noqday ninka saddexaad xoog haye iyo ma aqaan waxaan ku qoray magac baa ku qoray iskaashatada ninka saddexaad baana anaa ku qoran sidaan u hayn beertii u maalaynay yey kililka shanaad yimid
kililkii shanaad markuu yimid ayaan haddana beerta anagoo iskaashataa ayuu guddoomihii soo sharciyeeyey wasaaradda beeraha ee etoobiya ee kililkii shanaad baa laga soo sharciyey labadii sharci oo cad yaa la hayaa beertu afarta dhinacba tilmaanteedaa ku qoran sharciga dhinacan waqooyiga ilaa galbeed ilaa bare a webigaad aragtaa garab socda dhinacaa shishe mandher la yidhaaha barsan baa ka ah mandherkaas dhinacaa iyo xagga koonfur iskool iyo beeraha kunka ayaa ka ah dhinacan kale ee galbeed haddana kunka ayaa xuduud la leedahay afarteedii jaho sharciguba ku cad yahay hadday dowladi jirto ama sharci jiro dukumiintigiiba afartii qaab barsan webiga beerta kunka iyo iskoolkeeda dhinaca kale oo kunka oo galbeeda afartii qoodh sharcigii ay beerta ciddii ka xigtay baa ku cad iskaashatadii baana ku cad dirgigii dhowr iyo soddon sano ka hor afartan sano ku dhowaad yaa noo sharciyeeyey iskaashatadan ninka saddexaad ahaa raggii guddoomiyihii unbaa dhintay agoontii ka tegay iyo annagii unbaa maalaynay waagaa iyo waaga gacantan ay ku jirtay xilligii cabdi maxamed ee beerihii oo dhan iyo ummaddii oo dhan la xoogahay yaa xoog cad iyo weerarna lagu soo qaaday ninkaana waaba la dilay oo dowladdii dergigaa waxaa dishay ibar dhaaftee dishay agoontii iyo annagii kale iskaashada ninba meel buu cararay ninka kale ee ku xigayna toban goor baa la xidhow dhiman gaadhay waa kala cararay gabadhii iyo agoontii unbaa agtaagnaa cishib la budh iyo nafta laga goynhayay waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh hadda jirta iyo maxkamadaha war dukumintigiibaa cad oo sharcigiibaa cad oo haddaan indhaha la istiraynin gurigan hadda nin kale haddii uusan dukumiintu lahayn ma laha laakiin wuxuu leh sabarlooga iyo dukumiinti beerta afarteeda qoodh bay ku caddahay iskaashatadiibaa cad dergigii warqadihiisiibaa cad kililka shanaad waagu kow yimid baa ku cad oo wasaaradda beeraha oon ka sharciyaynay laba iyo saddex goorba eegi intii lisaystay baan anu maxkamadda odayaashii intii tagtay ka maraatay furee kitaabka qur-aanka amareebana waxaan u malayn dadku in la isdilo unbayba jecel yihiin eega dadkaas boobka wax ku haysta hadhow berita haddaannu isdilo dowladdaa nagu qasabtay iyo maxkamadahan waxaan aada u jecel lahay in dadkaa dulmigaana laga qabto dowladda aad baan uga codsanaynaa meel walba in lala gaadhsiiyo geeri unbaan noo laaban beertanadaana saa kaga hadhmeen ciddii nagu haysa dulmkaana waa iska celinaynaa haddii kale sharciga cad ha lagu qanco cidda naga gardaran ee dulmiga hana laga qabto sidaasaan anugu codsanayaa dowladda aan ka codsanayaa weliba iyo ciddii kaleo waxgarad oo bini aadama reegoday oo dhan baa og madharahaasoo og barsan iyo kunkaa og nin kastoo duqaa og nin kastoo islaamaa og oo makhraatikaa warqadihii iyo dukumintigii oo cad baa kan oo nin walba aan tusaynaa de meeshan haddii uun xoog socdo dowladdu xoogga ha ka hortagto odayaashii ogaa ee makhraatiga dhulka ka ahaa baan ahay waxaan dowladda sharafta leh maxkamadaha cid kasta oo beerta aqoon u leh ka codsanaynaa in agoontaa la dulmihayo ee dadka ku haysta agoontaa beertooda loo daayo oo cid kasta oo xaq iyo bini aadamnimo ku shaqaynhaya ama dowladda ama maxkamadaha in agoontaa beertooda bannaanka looga maro intaasaan ka codsanayaa bismi illah alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin wasala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ama bacd awalan magacaygu waa maxamuud xasan ubaxle u dhashay dowlad deegaanka soomaalida gaar ahaan gobolka shabeelle magaalada goday beertan haddii aan ka hadlo iyo xogta aan ka hayo iyo sida uu wax u jiro iskaashatadan waxaa iska lahaa hogaaminaya guddoomiye ka ah ninkaa maxamed baarax la yidhaahda agoontan ka tegay maxamed macalin xareed wuxuu ahaa muwaadin u dhashay dowlad deegaanka soomaalida sida aan idiin hormariyey maxamed wuxuu ahaa muwaadin u dhashay dowlad deegaanka soomaalida gaar ahaan gobolka shabeelle magaalada goday wuxuu ahaa nin magaali ah ilaa iyo waqti dheer nin uga soo horreeyay magaalada bulshada inteeda badan buu ahaa
نرخي مقالة أيوها نن دكامة يو قرية بدن مقالة كل أبوها سيد لغا سو شيكي نكاسو حوها حلقة أيضا درقيقي أي سومالو دو سومالي أوي عادي ديگان كان تدكي مقالة سيدا قار كاوغو سوهاري وكمدها ودن كانو أي سومالو دو استعمالين بالبيريت كيسا وحنا لغا سينين أيو عطصدين دول كان دولدكا عطصدين غلان غلو كلها بيرتانيو سكاشتان اللسيي مركي اللسيي كاليجي اسكوما كوبينو وحوكاسو قيب جليي دادكي إهل كاام وصلها وحاد وضا وضان كرتان نحايا هايداي دادكي اسكاشتان سوه وقاميه سوها بيرتان مرنا اسكاشتان قيبنا اسكاشتان وضا لهايد قيبنا سي جيسو هايد محمد نحيليجي نقول دان تي بي الفاي وضان كقبسطي xilliyadii dhadhaqaaqii ururadii nabadgelyo macnaha mataqaanaa ee jamhuuriyadda ay jireen sida al-ittihaad iyo nalafiyo dadkii odayaasha ahaa TPLF ay laysay oo kamid ahaa ninkaas waa la dilay Allahu naxariisto TPLF baad dishay gacanka xaq daran baad dishay iska mana ayna dilin asbaab iyo dad baa ka dambeeyay in la dilo ninkaas nin wuxuu ahaa daariya nin dhadhaqaaq badan buu ahaa nin ilbax buu ahaa waxa uuna eeday dib kala u geystimay in jirin ilbaxnimadiisi iyo xadaarinimadiisi odaytinimadiisi iyo hoggaamintiisi bulsho umbuu eeday dad baana ka dambeeyay Soomaaliya ee ninkaas Allah u naxariisto agoontii uu ka tagay way kala farxatay waxaan dareemayaa gabadhaas ijaabo dhaqan la yiraahdo xaaskiisii ahayd xilli ayadii gabadh ciyaalka ugu yaraa ay isku soo xareen ciyaalka intoodii kale ay farxadeen hata magaalada si kaga bixinaan la garanka xilliga ayada kaliigood ma aheyn ciyaalka wax baxay dadka uu ka dhashay intooda badan magaalada ka bixin waxay ragahaaba wadanka uu ka baxay way arintu ma aheyn arin kaliigi ku socota iyo dib u la yimid wax lagu dilay ma aheyn arin asbaabaysan oo dadka dambeeyeen bay ahayd qabiil ku socota asna hoggaaminta qabiilkaas uu ahaa ninka ugu horeeyay kurkaab uu ahaa asaga iyo waxa la dilay ninka la yiraahdo Mirad Sheikh Yusuf oo isku junfay ahaayeen si tala galan labadaba loo dilay sida darteed waxa weeye agoontii uu ninka ka tagay waxyaabaha uu uga tagay waxa kamid aha dul ka ahadaan ka soo sheekeynay oo ku yaala kunka beerta kunka ku taala oo qayb ka tahay ee waxayna u dhaxeysa beerta Barsan iyo kunka iyo wabiga labada qabale oo is soo gaara oo iskuulka labada qabale ka dhaxeeyaan oo dhaxdooda ku yaalo iyo wabiga ay beerta u dhaxeysa waa beer caama dokumentigada arki doontaan waqti dheer bay soo jirtay anigu beertaas ka qayb galkeedii dhaxstaageeda iyo ogaanshaheeda iyo barashadeeda waxay ahayd 91 xilligii dawladda Soomaaliya ay burburtay xilligaas aan beertaas dhaxgalkeedii iyo ogaanshaheeda aan igu horeeyay waa xilli maxay ahayd cid Soomaali oo dhul si gaar u lahayn jirinba bay ahayd dadkii uu dhulka ka qayb geliyay iskaashatada ahaa yaa meeshaas maxay ahayd dadku ka qayb gelinayay ayaan goob joog ka ahaa oo meeshaas aan ku tagay beerna asaga gaar u ahayd dhulkan asalkiisa horta halkaas ayuu ka soo jeeday oo xilli dhargigii hore uu jiray baa ninka la soo siiyo hore oo 40 sano iyo wax ka badana xilligay bulshada kale ay ku baraarugtay oo ka qayb geliyeen xilligi burburkii bay islaahayd Soomaali iyo maxay Ethiopia isku xilliye burbureen ayay ahayd waxa jirtay xilligi dhargigii uu burburay ama burburkiisi xilliyada ay ahayd in xataa lagu qabsaday ninka la yiraahdo Maxamed Baarax waxa ku qabsaday Allahu naxariistay Mirad Layli oo ahaa hoggaamiyihii macnaha bulshadan oo ahaa ugaaskii beesha Tolomoge yaa ku qabsaday waa lagu kala saaray sharciga ku kala baxeen inuu Maxamed Baarax macal xaraad iska leeyahay yaa maxay ahayd la cadeeyay taasuna kaga qanacay ugaaskii banaanka looga maray iskaashitaas ay ahayd cid ku gardaroonaysay cid aan ogeyn midna ma jirto nool buu ogaa oo deegaankan u dhashay oo umadan kamid ah uu ogaa beertaas dad badan baa macnaha maxay ku tabcadeen gift ayagoo aan lahayn ma tabcada ma ku soo baxaa carurta ma kula baxaa yaa in badan oo dadka kamid ah iyo ku tabcanayeen deegaankana uquusha iyo waxgaradka iyo dadka xilliga jiray oo gobolkaana dhamaan way wada galanayaan wayna cadeynayaan beerti nooca ahayd ee xilliga dheer soo jirtay soo jireenka ahayd ee agoonta mutaysatay iska lahayd
حاجرة باهي بدن باجرتي رفاد بدن بس كجري عرضي يري ربي هايان وحاوي لولك قيب بإجابة قرات وحاكا قرات إسكاشتو لحك تربي إسكاشتك إيبس إسكاشتا لان حبن بكايد إجابة أي كقضي بي حبن أهان هدان حبن بكايد بيرت انت ذكرنا أيضا الله سبحانه بيرت مركا عن كهالله يكومة جرت إسكاشتدي ومحمد قيبتك قليي وقار لكن بيرت وقارك أسو سقارة أولها ويوحى أن كهدلي بيرت هاسم محمد إسكاش قبرنا وحي إيبستي اللي حكتر انت أنوغا أنوغا هاي وحيا بكنا نوغا قدان كرتا لكن انت أنوغا إسكاشتي كقرات بير اللي حكترا اللي حدا حكترا دان حبن بيكاهي بيرتي ونبات أن يبكتشر برشادنا مخراتك التهي باو حاجرتي ودنك إنو قبصدين اللي هي عبد محمد مر ننكا ودنك مركو قبصدي لبضان بو ننكا ودنك أسوتشتي لبضان بها ضدك اللوغيستي هكذا دائما بضان بها دعلي سي بضان بها ضدك وحسوية لان ننكا استوء حما وحكاية فائدستي حكومة دا جائر كاهيد سيدا فاشا حمان أسعوتي أنا مأمولي سيدالكا إنه كاية فائدستي حكوم كاس بيداد بضانو حم سمعيين نين نفتي سيواي أولا ديلو نين مالكي سيواي أولا دعو دادكو انتان بوقف سيدا إنه ودكا كعرر كبتن دادكي كو غالي بيكا ميده أنا كان لفتايدو لول آن لها أو غاري أها أو آن وحنا دان كهلين آن هين بان كوواي حكومة دي مركي تكتين إيسو النغلي gabadhaan dadkii waxyeelooyinka xukuumadii Cabdi Maxamed ay kasoo gaadhay bay kamid ahayd beerteedii bay dad xun xun soo saansadeen kadibna xukuumada la hoos galeen siday uga qaadan lahayn ku tala galeen wayna sameeyay dawladdu inay arintaas sameeyso dad badan baana ka shaqeeyay xukuumaduna waa ogtiin nin xun oo dhan waxa uu ka faa'iideystay dhibaatooyinka nooca ay jiray ee faash xuma waxa jirtay beertii inay dad soo saansadeen كدبنا دولدو أي سيداس أي سمايسي إنه دع وسمايسي دادك أيها لحدي هكتر أي قبردن إيبسيته هذا كور إسكاشتادنا كي إيبسيته أيضنا أي غيبته كاهيد والا داعي داد بالسي بيرته دا أيضا أصوها دي ملك غو هيدا يلا هيدنا داد باق قيب لغسي قبردن مركا مركي سو إستاكتي نولك يدينا كهدا شيء وحا ورقابنا بالليلو حالي نفتا على حدات كاسا مرتينا ويلكم هدي نولوش أدو حكاسي دوني سنة برنا كمر بلواضي ستاي حلقة واحد دعواء إيا واحد الرغاغة ويسامين كرتميني تشيرين حلقة يسبدل كود عايبين قبرنا بيرتيو إلا تلالا لرحبا مركا هورا لما تلالين وأم لقل وريقي بيرتي مركو يسبدل كود عايبا وحي قولادي سمايين إنا اسكوتا إنا وحكو تلالا قولادنا كورتك بكو سمايسي qolada markii kordhaga ku sameeyay waxa timid in gidaaf la siiyo oo dad dadkii hore ee dawladdi hore ka shaqeeyay dhacan qaybta kaba ahay wax ka oga ee heegada aha ay wari wadanka baaqi ku siiyeen dadkaas markaa waxay sababeen ama ay fudaydiyeen in dhulki geed lagu talaalo iyadoo la isku haysto oo la is hortaagan yahay geedaha habeen la talaalo habeenimo subaxba qoladan fujiyeen geedihii oo talaalka caawil xalay la taltalaalay waa la soo xirxiray gabadhan iyo dadkeediba waxaa lagu yiri maxkamada sharci macnaha maxkamada dacwo ka furo laakiin geedaha u dhawaana wadulku waa la isku haysta dul la isku haystana lama talaalo sharci goma dhigay in la talaalo dibkan hal la joojiyo koortag bay soo qortay in dibkan laga joojiyo dulka ayada iskala dokumentiga sharciyada waa kan dulku dul ma aha macnaha ma taqaanay muhammal ku jira waa dul sharci ah dawladdi dhargigii ilaa tii deegaankeenu xilligay dhalatay ee Soomaalida sharciyadii si haysta way qof kasto oo xafiiska soo fariistay oo warqadahiisa ay ku wada cadiyeen dhamaan masuulinta hore dhamaan ku wada cad ee waqtigoodii waxaas dhan baa la soo daadiyay dulkan gabadhan waxay soo qortay ka hortag wax la yiraado in dibka laga joojiyo buuq joojin wax la yiraado ay sameysay wixii dhig looma dhigin waxa la maxkamada adeeray waa la furayba kiiska kiiski ma la furay wala iska dhiga tiray sharciyi waxa la baal maray wixii jiray ee dadku ku kala hagmi lahaayeen ee aqoonsi ahaayeen nin walba la dhiraa war kanu aqoonsi ahaana keenso kanu aqoonsi ahaa keenso sidii loo kala gardaran yahay sidii loo kala dawleeyay dadkii sameyn lahaa ee bulshada u joogay xafaaista sida maxkamadaha kale
waxay baal mareen in ay saxaan wax jira kana hortagaan dhibaatada cidda wada. Arrintaas waqti badan bay soo socotay, maxkamaddu waqti badan buu kiiskan soo socday, way u kuurgashay degmadu, maxkamadda degmada ku soo bilaabatay. Maxkamadda degmada waxay eegtay sida uu wax u jiro, waxayna u xukuntay dhulka ijaabo. Inta uusa xukunku dhicin bay maxkamaddu waxay u yeelatay labadii ruux ee beerta markaa isku haystay, ijaabi iyo gabadha kale Halima yaray, Faadumo yaray. Waxay ku tiri qof walba laba oday oo maxay ahayday macquul ah oo idinla dhashay dhulkana yaqaana, idinlana dhashay oo garanaya waxa jira iyo waxa macnaha khaladkana idinka la saxi kara keensada. Afartii oday ay u yeedhay maxkamaddu baan ku jiray gabdhuhu ay codsadeen inay yimaadaan. Afar oday annagoo ah ayaa maxkamaddu waxay u dirtay in arrintaas maxkamadda inaan wakiil ka noqonno, hawshaana annagu aan gallo, si cadaalada aan u gallo, qofka saxan iyo qofka khaldana aan soo kala saarno, go'aanna aan ka soo gaadhno, go'aankan ka soo gaadhnana isagoo qoraal inaan maxkamadda keenno. Haddii aan go'aan ka soo gaadho weyno oo meesha aan annagu wax ka qaban weynana, asbaabaha aan wax uga qaban kari weynay in intaan qoraal ku soo samayno inaan maxkamadda ku soo celinno. Waan israacnay, waan qaadanay fikirka maxkamadda, waan ka aqbalay. Annagoo maxkamadda wakiilka aan tagnay goob bannaan, labadii qofna waan u yeedhanay, arrintaasaa naloo soo diray, hawshaasaan gelaynaa. Haddee nagu wareejiyay maxay ahaydee walaayadii iyo nidaamkii, sidii bay noogu dhiibteen. Ayagaa marka horeba na keensaday, hawshu baan galay. Dad waxaan ahayn dhammaantaanaba xoogaala, og waxa ka jira meeshan, cidda beerta iskale, cidda la dul saaray dulmay ku socoto, intaba garanaysa, la dhashay labada dhinacba. Xajadii saasaan ku galay, xogtii baan dib u sii baadhnay, wax badan baan ku darsanay waxaan ogeyn. Waxaan qaadanay go'aan ah in beerta dadka iskale, maadaamaan garanayno qofkan suu ku soo galay waqtigu soo galayna, aan garanayno in gabadha Faadumo yaray la yidhaahdo khaladkeeda aan tusno, wixii kharashay meeshaa ka galay kanaal bay samaysay. Kanaalkii ay samaysay kharashkii ka galay, geedahan laftooda xilligii la isku haystay beerta ee hala joojiyey la lahaa la talaalay yaryarka laftoodii aan qiimeynay, inaan qiimeyno kadib kharashka gabadha meesha ka galay inaan celinno. Dadkaa walaalaha wada dhashay, ehelka ah, deriska ah, inaynan xumaan u soo jiidin, qabiilaadkaana inay iska horkeenin, dhibna halkaa uusan ka dhicin. Awgeed baa waxaan qaadanay go'aanka markaan halka ugu dambeeyay aan ogaanay. Marka horeba waan ogeynay wixii jiray inaan idhaahno wixii kaa galay meesha walaalay, maadaama dhibtan tahay banaanka gardaraada la joog, kharashka kaa galayna wax lagu celiyo. Janibka kale ijaabana waan u yeernay ee hogaaminaysay iyo ciyaalkeedii, waxaan ku nidhi beertinaad leedihiin waan aqoonsannahay, waana aqoonsannay, laakiin gabadhani khaladkeed in ku soo gashay, kharash baa lafteeda ka galay. Kharashkaas gabadha in loo celiyo meel kasta oo looga celiyaba yaan go'aansannay, idinkana beertiina bannaanka laydinka maro, nabadii dhiblaan ku soo dhawaada. Labadaba wayna aqbaleen. Bale ijaaba waxaan ku nidhi kharashka qayb ka noqo, bixi haye bay tiri, wixii karaankaya waan bixinayaa. Go'aankaasaan maxkamaddii ola nimid in gabadhaana kharashkeeda loo celiyo, qoladana beertooda looga tago. Haddaba maxkamaddu waxay nagu darsatay xubin maxkamadda ka mid a, intaanadii hore waxay tiri xubin maadan ku darsanaynaa, beertii taga, kanaalkii taga, beerta fiiriya, qiimeeya, soo qiimeeya, iyadoo qiimeysan ii keena. Markaas go'aankaas ay maxkamaddu gaadhaysaa. Beertii baan tagnay, ijaabadna ma raacna, waxaan raacday Faadumo yari. Beertii baan tagnay, beertii markaan tagnay waan soo fiirinay, kanaalkii baan soo qiimeynay, soo fuulinay, intuu leegyahay iyo wax kaqabadkiisii, dheerarkiisii, dhumucdiisii iyo waxqabadkiisaba waan soo miisaanay. Beertii baan iyadana aragnay, geed geed baan usoo tirinay. Waxaan la nimid magaalada. Faadumo waxay naga codsatay maadaama oo meesha hadda ay qiimeyn inay joogto nidaamkii kaleentana aan isla wada aqbala, way naga aqbashay Faadumo in beertii kharashka ka galay loo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa, idinku khibrad uma lidiin beerta, kanaalkana khibrad uma lidiin, in maxkamadda aad nageysaan, waxaad soo aragteen nageysaan. Maxkamaddu marka dad beeryahan ah oo beerta yaqaana oo xafiiska beeraha ka shaqeeya oo khabiir u ah geedkan iyo kanaalkan, dadka ha ii qiimeeyeen.
arinta markay gabadha noo sheegtay laftaanada waxaan sanaynaa meelaha ka jabinina meelaha kaga dhicina dhan walba dadkan anaga bay ahaayeen qoorta la isku galiyo la isku dilo la isku gowracay maxkamaddii baan ku celinay maxkamaddii markaan ku celinay bas waad mahadsantiin bay natar way nagala wareegtay markii maxkamaddii nagala wareegtay anaga waxaa iigu xogay go'aankii maxkamaddu gaadhay in ijaabo beerteedii loo xukumay inay iyadu leedahay gabadhaa kalena kharashkii maxkamaddu inay u qiimaysay ay u sheegtay ijaabana la yidhi beertii kharashkaasaa yaa lagugu xukumay kharashkaa iska baxe xilligaa go'aanku dhaca aniga la yeedhay waxaa laygu yeedhay go'aanka dhacay in la ogeysiiyo kharashkii ay maxkamaddu ku xukuntay ijaabo inay u celiso walaasheed si aan u ogaado ijaabana ay u aqbasho goobjoogna looga ahaado loo siin lahaa reerkaasaa laygu yeedhay walaashay ijaabo way aqbashay barnaamijkaas waana ka wada hadalay go'aan baana qaadanay inaan lacagta reerkaas siino waxaa nala hadlay wiil ay dhashay faadumo yari wuxuu yidhi mar haddii go'aanka maxkamaddu gaadho waan ku qanacsannahay dhibna ma jiro kharashkii naga galay ee dadaana ijaabo ha bixiso marxaba way bixinaysaa wax dhiba kama jiro annagoo gacmaha isaysano isku faraxsano isla faraxsan baan isla baxnay wax yar kadib faadumo yarey way soo noqotay codsi bay samaysay ay leedahay imbiil baan qaadanayaa markii lala hadlo dadkii ehelka ay dariskii la hadleenna waxay tidhi maxkamadda gobolka waxay tidhi maxay ahaydee imbiil soo qaado lacag 10,000 soo qaado maxkamadda gobolkay imbiilkii geysatay waa laga aqbalay waa la siiyey markay geysatay intii laysugu yeedhay labadii dhinac ees haysatay wax dooda kama dhicin wax dooda haba yaraatay kama dhicin maxkamadda gabadha markay geysatayba go'aan baa kalaa la sii gaadhay oo xataa wax dooda iyo isku yeedhis iyo wixii toona aan ka dhicin iyo asbaabay u qaatay imbiilkan toona midna iyadoo laisweydiinin baa waxaa la yidhi ijaabo intii loo yeedhay waxaad yeelaysaa lacag 100,000 yaan kuu xukunay qaada lacagta 100,000 beertana bannaan ka mar dee waxaad noogu yeedheen iyo waxaadna weydiiseen iyo wax hadal iyo wax dooda oo midna ma jirtee yaad wax weydiiseen 100,000 maxaad igu siinaysaan maxaan ku mutaystay 100,000 oon ku qaadanayaa bal waxaan 100,000 ku qaadanayay ma beertaan leeyahay ood iga iibinaysaan maad i gubaynaysaan maxay tahay 100,000 maya go'aanku waa sidaa qaado ma qaadanaya tiri imbeel bay qaadatay horta sida wax u dhacay waa sidaa mar labaad markii go'aankii imbiil ijaabo ka qaatay la geeyey heer deegaan nambarkii unbaa socday nin kaloo xaggaa jooga oo arrintan qayb ka ah unbaa hawsha haddana xaggaa ka sii waday oo la garanaya magacyadiisi iyo kuu yahay iyo nidaamkiisi wuxuu sodhaan garanayno halkii baa laga sii waday cadaalad darro aan indhaha laga qarsanaynin oo cad baa meesha ka dhacday waxa dadka lagu haya lagu maamulayna waxaa soo maydhan wey dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dhibaatada dadka lagu hayo hoos inay u eegto maxkamadaha waxa ka jirin hoos loo eego bulshadu waxay u baahan tahay cadaalad cadaalad unbaana deeqi karta waxa lagu kala nabadgeli karana waa cadaalad qof walba haddii la yidhaha dadku firii bay isku yihiin ninba ninku ka tabaroyo wuxuu iska qaadan karaa laakiin maxaa lagu kala socdaa oo lagu kala cabsanaya sharciga maa lagu kala cabsanayaa haddayna kala dambayn jirin hadduusan sharci jirin haddii dowlad laga cabsanaya ayna jirin dadku way isxoogayaan way isdhacayaan nidaamkii qabiilka fooshuxaa baa soo noqonaya in laysdilo la isbaabiyay noqonaysa taa in marka inayna dhicin darteed laga hortago oo hay-adaha amniga iyo cid kastoy khusayso oo fariintaanada ay gaadho waxaan ka codsanaynaa si dhab ah oo cadaalad ah in wax loo eego waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh xukuumadda waxaan ka codsanaynaa uu hogaaminayo mudane Mustafa Maxamed Cumar dowladda uu hogaaminayo waxaan ka codsanaynaa in ay hoos u eegto bulshada dhexdeeda wax ka jira waxaa jirtay jaanibka kale ee walaashaana faadumo yari ka dhalatay odayaasheeda quusheeda dib inaan ugu laabanay oon la hadalnay oon u sheegnay waxa jira cabashadanadan aan u gudbinay waxay caddayeen beerta inay og yihiin cidda iskale inuu maxamed baarax beerta leeyahay
بي عطيين حتى نواتو حبال لقبن لاي حقي وح لقبن لاي حقي وح كجرا وي عطيه ماشو حق كجرا وحا آن اقنا هدان ضياش بيرتن هاي إيو وحا كجرا ماشو وحاوي بيرتني انتاس أفر غفبا كتابك لغو مراي أفر تيقو فا كتابك مرت كتابك وذا ميلا مريلا مقرني bulshada dhanba aqoon loo dhawaaqayso loo wareedii hadii beerti nooc ah ay hadda la xoogayo la dhacayo iyo wax u soo hari doona yaa sabab baad doona ma jirto waxaan ka codsanayna dawladda sharafta leh iyo dawladdanada sharafta leh waxaan ka codsanayna cod dheer aan ku gaarsiino codsiga iyaga halkaas dhib ka yimaada in laga hortago si uusan dadka walaalaha dhib u dhex marin wax xaq darro aan la isugu dilin dadna aan loo dulmin waxooda loo qaadanin bulshadana xumaan aan loo horseedin iyo wax aan soconayno bulshada ka dhex socon karin dhawaaqdanadu waxay ku aadan tahay ka hortag cabashada aan ka cabanayno dhibka asaga inuu sadhicin ah dadka walaalaha ehelka dariska waxay ku wada noolaan karaan nabad iyo wax ogolaansho iyo nin walba wixiisa loo nabadgeliyo taa umbu nagu deeqi karaa dalku kuna wada noolaan karnaa hadday foodo noqoto lama wada noolaan karo dhibaatay fool xumo iyo dil baa ka dhacaya wax ummadda u danana maaha beerta aan idin sheegayno waqtiga ahayd iyo sharciyadeed iyo nidaamkeedii in maanta ruuxintu iska yimaado un iska qaato way adkaanaysaa meel bannaan oo maanta ruux uu cagtaa saari karana waddanka ma leh waa la kala leeyahay dalka wax cusub iyo wax cusub midna ma jiro dadkuna ma cusba dalkuna ma cusba waxaan u caddaynaynaa cid walba oy khusayso dhawaaqdanadaas iyo ka hortagaanaga iyo cabashada iyadu inay hawshaasi dhab ah u eegto بسم الله الرحمن الرحيم جاور دقنا حسن ويان مقعيقة ما مادا الظلمان دولك لغا قاتانا هاي عيالك اغون تهيستي دولك وربحين تي سنة ودياشي سيو دمين ويان وحكا لها هدان كغدا بنقضا مقران ايو إلما اغون باي هايين ابوهود غالا دي بايد الشي ايقو باي كلا فرحادين شان الموت بان هاي سنة مركوي ودايق اللي ديلا يي شان todoba saac oo habeenimaa guriga lagala baxay anigoo umulo ilmo yar markaa haysto gabar 10 jir iyo wiil 12 jir u weynaa labada ilmood ay iga farxadeen gabadhii ilaa xilligan iyadoo dib u soo noqonay ku dhimatay sidii ku maqanay gaar isku dhimatay wiilkiina hadda intii xukuumadan dhacday soo noqday dhibaato badan baa lii geystay dhibaatadii baa wali idaba socota oo naga harin dhulkayga sharciyiisana waa kan oo waa kan la aad aragtaan marka dawladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa xaqaygi in lii soo celiyo oo dadkan idulmayo layga qabto oo xaqaygi lii soo celiyo sharcigeena hoos loo dhowro taa waa maamki dhulki wataa maamki dhulki weeyaan taa waa sawirka dhulka taana waa kaartadii afarti jagood afarta geesay kaga qoran yihiin waa kaartadii dhulka wataa sawirkeedii warqadaana waa 87 wataa waqtigiina la sii waa 87 mid walba waqtigeeda ku qoran haa 87 buu ku waas
midaana waa 94 waraaq kasta markii nala siiyay waxa ku qoran taariikhdeedii 94 way waraaqdaas waraaqdaana waa 90kii waraaqdaana tan waa 85 aan maleeyn tanna waa 85 waxa ayadana dhamaatay oo baabaaday waa 85 ayadana tanna waa 87 waraaqihii waa kuwa dhamaan taariikhoodana way ku wada qoran tahay raggii saxiixa ku wada qoran afar nin oo saddex ninna hadda ay nooshahay ninna uu dhinto marxuun yahay baa saxiixooda ku yaala ninka dhintay waxaa la dhihi jiray dulguf mashkooke allah u naxariisto saddexda nool ee saxiixooda meeshan ku yaalo mid waa cabdisokor midna waa cabdi faarax canshuur midna axmed agoon baa la dhahay axmed agoon afartaa ninaa saxiixooda ku yaala mid waa marxuum uu dhintay dhowr iyo toban sano ka hor buu dhintay allah u naxariisto ninkii beertan lahaana 72 sano lama hayo kun 1983 wakaa sawirkeedii bismillaahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed sala allahu calayhi wasalam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu muslimiintana waxaan ka codsanayaa islaamka ah inay baataxada noo maraan inuu nin walba ilaahay xaqa waafajiyo inta dulanka wado ilaahay xaqa waafajiyo baataxada noo soo maraan aniga waxaan ahay maama dulmana ah hadda waa markii labaad oon miiriga ka hadlo waxaa laygu haystaa ciidaydii dadka ciidda igu haysto dad aqoondare ciidda ka hayso ma aha dad meel ka imaada ma aha waa dad agood dowladeed iyo waxay igu dhaceen ma aragtaay shaati dowladeed iyo ma aragtaay quuri waa un ma aragtaay aniga lii quuri waaye shaala dhulkan oo inay laga qaadi karo un loo maleeyey maantii liiga qaadaya waan dhextaagnaa beerta qeybteeda waa tanaan dhextaagna hun ku sawirahay way ii abuuran tahay qeybtii kale maantii la siinaya dadkan waan taagnaa markaan ka hadlena jeel ogaadeen baa ku yaqaanaa baa laygu jawaabay jeel ogaadeen ilma kama xishoonayn waayeel kama xishoonayn culimo kama xishoonayn nin walba waa lagu dhex ridayay waxaan sugayay inaan helno cadaalad sharcigay ma aanan dhiibanino waxaan isdhahay waa lagaa jarjaray cadaaladiina waan la'nahay ilaa saacaddan cadaalad ma hayno dowladda iyo madaxweynaha iyo maxkamadaha sharafta leh iyo maamulka waxaan ka codsanayaa cadaalad beertaa xugwaran uma baahno shan nin ayaa kitaab lagu mariyay culume ah raggii kitaabka la mariyey waa dadkan warbixintooda ogaan doontaan waa beer la yaqaano ka iga qaadanayo kuu yaqaanaa waa rag qaarna dibadaha ka imaada qaarna mas-uuliin oo hambaagyo xambaarsano maxkamada saa u dhex wareegayo waanan aqaanaa guddigood damaaci unbaa gale damaaciga noocaasina dhibaatooyin fara badan oo kale u dabada ku wataa 45 sano ayaan magaalada gudahay deganaa gurigayga aan deganaa 45 sano maan garan waaye iridiisa waa maya jawaabta dabeertaydii antaa lahaa ee dhex jooga ee ii abuureed ee tabcinaya inaan garan waayo oon bini aadan ku qabsado suuragal ma aha ayagana damaacin baa qaaday iimaanka laga qaaday horta iyaga ugu dhood usoo duceeya inuu ilaah iimaanka kusoo xasiliyo qofku haddaad tiro war iimaanka ila kaa qaad war iimaanka ila kaa qaadkan muxuu ii haystaa markasta aad tiraaho de iimaanka baa laga sii qaaday laakiin iniba loo wada duceeyaba ila quman inuu iimaanka ilahay ku xasiliyo beerta caruurta agoonta ay leedahay 45 sano sharciyaysan ka horna aan lahayn weligeedna aan dhex taagnaa saacaddana ii abuuran dadka ila degan ee damaaciyaya oo inuu qaato doonayo horta waa dad iimaanka laga qaaday qaatumad ilaahay noo suubiya iyaga ku dhigooda iimaanka allah ku xasiliyo oo xaqa allah waafajiyo
waxaan codsanayaa mar labaad miiryahaas madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta hadday iga dhagaystaan xaqaygii in la isiiyo, ninna lagama xoog badno, ninna lagama qaadi karo. 24 saac dhul baa laysku laayaa. Annaga inaan meeshan wax ku dilno ama nagula dilo go-aanka annaga ma ahayn. Sidaa darteed waxay ku noqotay sharci baan haysanaa ama sharcigiina wax ku heshaan. Sharcigiina waxaad moodaa inaan indhaha layska tiriyo oo been laga sheegayo oo indhaha layska tirayo. Dadkan maamulka ilay yaa beertan nasiiyo ku doodayo sharcigaasaan haysanaa, iyo qoftu ku doodayso 40 sano ilaa 30 sano sharcigaan haysta. Intaana waan abuurinay, waan dhextaagnaa. Haddii laba layska rabdhigi karo, laba la wada heshiin karo, iyo laba wada murmi karto ma aha. Waxaan doonayaa cadaalad inaan helo, waxaan doonayaa sharciga inaan wax ku helo, waxaan doonayaa dowladda inay waxaan aragto. Maamulkii baa jooga, way ogyihiin. Waraaqihii meel aanan geynin ma jirto. Barasaafka magaalada gobolka Shabeelle, magaalada Goday, barasaafka waan u geynay, waraaqaha wuu arkay. Maxkamadaho dhan waan geynay, way arkeen. Cadaalad darada meesha ka jirto maxkamadan Goday, markaan waraaqihii geynay, eegaan ambiilka ka qaatay, waraaqihiiga qeyba halkan ugu reebay, waa la kala siibay. Markaan abiilka halkaa geeyay, waraaqigooda kala dhiman yihiin, qeyb halkana lagu dhaafay, lagaga tegiy. Waxa saa yeelayo waa dadkan cadaaladda ka sugayay. Waxa samaynayo waa dadkan cadaaladda ka sugayay. Si cadaaladdu wiilaa taalaa marka. Waraaq baad geysatay, waraaqadu way saxneed. Markii la ogaaday waraaqda inaad wax ku helayso ee lagu gudbinayo waraaqda, waraaqdu waa laga reebay. Sid wax cadaaladdu ku wiilaa taalaa. Marka waxa weeyaan madaxweynaha ka codsanaya, maamulkan ka codsanaya, muslimiintana ducaan ka codsanaya. Muslimiinta inay noo soo duceeyaan, ummadan daalumka ay haysato qudhigooda in loo duceeyo oo lahoo iimaanka Allah ku soo celiyo. Wax kalena hadda kuma dardarayaani, waxa jirana Ilaahay macbuudka og. Laakiin annaga cadaalad baan u baahannahay. Duqay niman duqayo shanaa kitaab la mariyay, mar intaasoo markhaati aan keenay. Markaan wada doodayna qoladan ee markhaatiya ka helay ilaa ragga kitaabka la marinayay, hal ruuxo kitaab u maro waa la waayay. 5 nin ee culummada ahayd kitaabka qur-aanka gacanta loo saaray, hadalkooda meesha lagama soo qaaday. Dadku waa mudaciya mudacaleey, laba ruux haday isqabsato, ruuxna kitaab baa lagu yeelanay, ruuxna hadda kitaabka Ilaahayna 100 baa lagaga tagay in lagu kala baxay. 5 nin ee culummada ahayd kitaabka la mariyay, kitaabkooda meesha lagama soo qaaday. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo waxgaradka, kilarka shanaad ninkii maqlo dhan, bal in arrinta loo kuurgalo. In badan baan arrintan ay soo noqnoqotay, in badan baan dhawaaqnay. Gacantaanada Ilaahay hanoo haye, gacantaanadina waan ceshanno, ninna lamaanaan dagaalin. Laakiin hadday kugu qasabto, danta kugu qasabto, hadii waraabada la diritisa loo tagaa. Aniga gurigayga aan galaya 40 sano aan deganaa, awlaada aan ku dhalay ma garan waayey. Beerta waa gurigayga. Magaalada Goday 2 kilomitir, markii xagga buundada laga wareego 2 kilomitir ay u jirtaa. Haddii webiga la dhexmarana, qoyska webiga qarkiisa degan iyo beerta adeega kala qaata, webigaan dhexmara. Beerta noocaas ee halka qarni la degan yahay magaalada Goday, cidna ma lahayn cid la yahay dowladdii ilay isaysay. Haddii nin walba aqligiisa ma keeni karo, aqli ruuxu keeni karo maaha. Marka afjirta Allahna waafajiyo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, waxaan ka codsanayaa iyo maamulkiisaba arrintan inay hoos u dhowraan. Madaxweynaha hadday maxkamadaha ka madax banaan yihiin oo iyaga waxay doonaan ay samaynayaan maxkamadaha, haddii eer waa arrin kale. Maxkamadaha iyo madaxweynaha iyo maamulkoo dhan iyo inta qusayso dhan, waxaan ka codsanayaa cadaalad, waxaan ka codsanayaa cadaalad, waxaan ka codsanayaa cadaalad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.